marka waxaan garan lahayn sharciyada wasaaradaha ay keenaan iyo gudoonka waxa ka dhaxay ajeeb waay marka aan leenahay gudoonku wuxuu ku dhaxmelnaa xukuumadda marka aan leenahay waa waxa soo kale waa in idin muqsamaan sababtoo ah gudoomiyihii sharcigan keenay wuxuu sheegay sharcigan sharci kale inuu duqeynayo oo golaha in la geeyo la celiyay waxyaabaha qodobka xeerosaadkeena qodobka 83 farqadiisa 4aad wuxuu dhigayaa qaabka sharci lagu celin karo waa sabta hadda uu sheegay gudoonka guddiga maxaa sharcigan keenay oo ah haddii sharci kale uu hor imaanayo haddii dalka danta ay ugu jirin haddii aan loo haysanin muxuu ahay miisaanida aan aadna lahayn waxyaabaha sharciga lagu celiyo ayay kamid tahay sharcigan sharci baarlamaankii 9aad uu sameeyey oo sharciga maalgashiga la yidhaahdo maalgashiga mid gudaha iyo mid dibadda kala ma leh sharciga maalgashiga la yidhaahda sharcigaasaa la sameeyey madaxweyne xasan sheekh tariiftiisii hore ayuu saxiixay wuu yeelaa wasaaraddana way haysataa in maanta hay-ad kale la keeno oo waax ka mid a wasaaradda qorsheynta la keeno oo si aadan adlooyar u qabsado markii muxuu ahay guddiga u yidhaha sharcigan sharciga ka hor imaanaya waa nasiib darro weyn oo baarlamaanka haysata waa waxtarka sharcigan sharcigan muxuu u tarayaa dalka ilaan sharci maalgashi waa leenahay oo muxuu ahay aan loo kala saarin muxuu ahay maalgashiga gudaha iyo maalgashiga dibadda aan loo kala saarin oo sharciga maalgashiga la yidhaaha waa leenahay maxay tahay wixii uu soo kordhinayo 4 maalmoodaan waxaan ka doodaynay 4kii fadhi hay-adaha aas-aasmaayo oo ka dhex aas-aasmaayo wasaaradaha maxay ugu dan leeyihiin waxay ugu dan leeyihiin wax kaloo faa'iidaa ma leh wasiirka meeshaas joogo ama hay-addaas joogo ayaa waxaa rabay inuu shaqaalo ku qorto world bankigana mushaarkooda uu ka raadiyay shaqaalaha xataa ma aha shaqaalaha rayidka ma aha shaqaale world bankiga mushaar ay siiyaan waa ayuu ka raadsanayaa wasiirada aniga waxaan qabaa gudoomiye xilligan hadda la joogo shuruucda ay hay-adaha ku dhismaayiin ha nagala joojiyo hana ka soo baxo qaraar gudoomiye kansuurkan ayaan ku dhaqannaa inkasta oo 4kii cusuba ugu horreysa la bedelay haddana kanaan ku dhaqanna qodobka muxuu ahay cusubka 10aad qodobka 111 qaabka iyo guddiyada dhismaaya ayuu sheegaya internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah